dhalinyaradooda haweenkooda taasi waa ta koobaad marka nabadda la xaliyo ee deganaanshaha ay isku filaato ay magaaladu furanto ee dadku howlgalaan ciidamaduna way ka baxayaan ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan midna waa kuwii daaficayay mudaaharaadka dadka mudaaharaadka ee ka xumaaday geeridii allahu naxariistee ninkii dhintay ee argagixisyo dishay waxaa u soo raacay afar col oo kale oo soomaalida la dagaalamaya oo kow ay ka tahay argagixiso inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009 ilaa maanta laas caanood dadka lagu dilay waa 40 qof 40 qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 2 iyo 30 sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin 2 iyo 30 waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira 7 waxaa socda kiiskoodii 8 fakad bay ku maqan yihiin 2 maxkamad way sii daayeen markaan si kale u eegno 24 ayaa ah mas-uuliyiin qaran dadka la dilay oo u badan maxkamadaha xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka waxa 2 dheer 2 guddoomiye xisbi guddoomiyihii gobolka sool ee xisbiga kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga wadani ee gobolka sool oo kii u dambeeya 24 kaasi waa mas-uuliyiin qaran 16